labada kulanti haboon daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka diiradood si toos aad ugala socotaan telefishinka CBA. Barnaamijka maanta waxaa igu martiya ambaasador Aadan Muuse Jibriil oo hore safiir uga soo noqday urur goboleedka IGAD, inta badanna falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska Afrika iyo ta bariga dhexe. Ambaasador, ku soo dhow telefishinka CBA. Ahlan wa sahlan, waad mahadsan tahay. Ambaasador, ugu horreyn waxa aan ku weydiinayaa xaaladda geeska Afrika. Bal warbixin guud naga sii. Okay. Waa xil culus weeye. Xaaladda geeska Afrika dee sidaynu ognahay oo la wada arko waa xaalad dagaal maanta. Waa xaalad deganaansho la'aan. Waa xaalad qas iyo qalalaasi uu jira. Waa xaalad dadkii siyaasadda ee geeska Afrika ay ku jiraan tartan. Tartankaasina uu gaaray maanta in hub laysu qaato. Waxa ay keentay dagaaladaasi dhib weyn bay keeneen, qax bay keeneen, dil bay keeneen, xasuuq bay keeneen. Maantana waxay marayaan meel xun. Dagaaladaasi iyo isbedelada ay keeneen Itoobiya kaliba kuwan sinne dee Suudaan bay xitaa taabteen oo waatan iminka heshiiskii ku meelgaarka ahaa ee ay wada gaadheen labadii qole ee wada sameeyey kacaanka ka soo horjeeday Bashiir, Jeneraal Bashiir, waatan iminka haddana ay kala furfurmeen oo ay isqabteen oo dhibta weyni ka taagan tahay. Hata Itoobiya haddaynu kusoo noqono iyo dagaalada Itoobiya ka dhacay iminka sanad baa laga joogaa markii ay isku dhaceen jabhadii TPLF iyo ra-iisul wasaarihii Itoobiya ee qaatay shahaadada ama maxaan ku idhaahdaa waxa loo yaqaan Nobel Peace Prize. Maanta ayay joogtaa marka xaaladdu meel aad iyo aad u adag, meel cid waliba ay ka urursan tahay, meel haddii aan heshiis degdeg ah uusan dhicin laga baqayo in Itoobiya magacii dowladnimo ee la odhan jiray Itoobiya uu tirtirmo oo la waayo. Waa tahay ambaasador, xaaladda Itoobiya si dhow ayaad ula socotaa. Jabhadaha ku dagaalamaya waa Tigreega oo kaashanaya jabhada kale ee Oromada, isla markaasna dagaal wada jira kula jira dowladda dhexe ama dowladda Itoobiya, taas oo uu hogaaminayo Abiy Axmed. Dadku inta badan waxa ay maxaa laga filan karaa amba maxaa ka soo bixi kara dagaalada ay jabhadaasi kula jirto dowladda dhexe Itoobiya? Okay. Horta sidaynu la socono dadkuna ay la wada socdaan waxa weeye dee dagaalkani dagaalku wuxuu bilaabmay November sanadkii hore. Sanad baa iminka laga joogaa. Jabhada TPLF oo ah jabhad urur siyaasiya oo la odhan karo waxa urur siyaasadeed ka jira geeska Afrika ta maanta ugu riiq dheer oo ka soo cabtay intaasoo badood halka af Soomaaliga laga yidhaaho weeye, dhinac iyadaa hogaaminaysa. TPLF baa hogaaminaya dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadaha ka soo horjeeda. TPLF markaa keligeed maaha, waxaa samaysmay jabhado badan oo dagaalkii qarxay uu curiyay oo qowmiyad badan oo Itoobiya ku dhex nool. Waa labiyo Itoobiya 80 waxa la yidhaahaa 280 qowmiyadood baa ku nool. Qowmiyadihii iskaga dhex noolaa nabadda ku jiray ayaa dagaalku kiciyay. Masalan iminka gobolkan Amhaarada oo la yidhaahdo Amhaara State waxa ku hoos jira intaas oo qowmiyadood oo agawu ka mid tahay qabaa'il kale oo badan oo muslim iyo kristanba leh ayaa ku dhex jira. Wixii oo dhan
qolo waliba waxay samaysatay jabhad bin shunqul maxaan ku lahaa gambeella maxaan ku lahaa jabhaday wada samaysatay oromo waa qowmiyadda ugu ballaaran Itoobiya iyagana intaas oo urur ayaa ka soo baxay ururka la yiraahdo OLA Oromo Liberation Army waa ka iminka hubka qaaday ee iminka ka dhinac dagaalamaya oo xilfi isku yihiin sagaalkan jabhadood ee Washington shalayto ka sameeyay xulafada ka soo horjeeda abiy oo OLA baa ugu xoog wey OLA waxa weeye Oromo Liberation Army Oromo Liberation Army waxay ka samaysantay ururkii weynaa ee Oromo weyn ahaa oo la oran jiray Oromo Liberation Front oo Idris Ebsa uu madaxda u ahaa ayaa markii nabadda la qaatay ayagu yidhi aamini mayno annagu abiye iyo ninkan doonaya inuu burburiyo wixii la oran jiray federaalka annagu waxaanu doonaynaa in Itoobiya ay noqoto dowlad federaal ah abiyana wuxuu doonayaa inuu dowlad unitary ah oo meel kaliya laga xukumo taasina nama anfacdo halkaa markii la gaaray ayaa oo leh ka baxday heshiiskii ahaa nabad waxa lagu doono markaasay hubka qaadeen marka waa ururka xagga oromada ugu weyn hubka sida qolada iminka ay jaalka noqdeen sagaalka ay ka mid yihiin laakiin waxa ugu xoog weyn TPLF ama TDF oo xagga maxaan ku yahay Tigreega ah iyo OLA oo ah xagga oromada yeelkeeda ee arrintu intaa kuma adka waxaynu fahmaynaa arrinka marka aynu lahno horta maxaa la isku hayaa waxa la isku hayaa maaha aan ridno abiye ama ha joogo maaha waxa la isku hayaa waxa weeye wax la yiraahdo federal system ku dhisan qowmiyadka Itoobiya ka jira taasoo ka soo bilaabantay xukuumadii hore ee boqoradu ay cadaadin jireen dadka oo qolada ugu faraha badan ee Oromo ay isu arkaysay in la adoonsaday inay intaasoo sannadood ay ku hoos jireen cagta hoosteeda amxaaraday u tirinayaan iyo xukuumadii Haile Selassie Miniligi intii ka horreysay waxaan markaa odhan karaa dagaalka iminka wuxuu joogaa halkaasuu marayaa waxaa dhinac socda dadaallo la rabo in lagu soo dabaalo xukunku si nabad ah hadduu isbedelayo horta in la wada hadlo saddex qodob ugu weyn marka hore xabad joojin marka xiga dadka gaajaysan oo la quudiyo hadday Tigray ha u badnaadeen laakiin meelo badan oo kale iminka gaajadu ka jirta in la quudiyo dadka iyo in la wada hadlo tii waa iminka kaabiga loo saaran yahay laakiin ambasador sideebay suuragal ku noqonaysaa hadiiba ay jabhadaha dowladda dhexe dagaalka kula jira aanay ogoleyn wax xabad joojina ma aha oo keliya arrinku xabad in maxaan ku lahdaa ogolaansho iyo ogolaansho la'aan dadaal baa la wadaa dadaalka ayaa isku raacay in la wado waxaa isku raacay UN-ka Secretary General-ka UN-ka waxaa isku raacay European Union waxaa isku raacay African Union Maraykan baa xoog u wada meel markii la soo gaaray abiye wuxuu dalbaday wax la yiraahdo anigu ciidan Afrika ahayn oo aan u qabsoomayaa ma jirto waxa jirta wax la yiraahdo African problems African solutions in heshiisiintu ay ku timaado gacmo Afrikaan halkaa markay joogtay Afrika waxay soo dirtay madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo oo ah nin la yaqaan oo halkan laba jeer inoogu yimid oo nabadoon weyn oo Afrika oo la yaqaan halkaasay markaa iminka maraysaa African problems to African solutions halkaasay iminka maraysaa arin
أن أمبassador عويل آذن آذن موسى جبريل دتك أنت بدن سياسة دجاج كأفريقا فلانغية وح أي إثيوبيا أي كوشيغان إن أنا هين دولة سي ليبيال وبربوري كرتا بنك كله هدنا قلك فكر دولي وح يشيج سا إن قح هي حسوق فر بدنه وكسوفو اللي هي دلك إثيوبيا ما دام أو لبتش بهدود أي إسكوح لفايستين الدولة دي دحي سلامر كاسنا أي ديغانو إيو مغالوين ووينو استراجتيا أي كاقب صدين دولة دي دحي أرين تاسي أي كولا مغطا ديغا أمستي وال ورمتا أو حقيقي حمسة وحوية أريكاس وأريكا لغو روسي إتوبيا دولة دوين أو دولة دلواد أفريكا أوترات ترياد بغن أفريكا ميل آدي آدو حساسي ومهمة كتالة dawladda kaliya ee aan waligeed la isticmaarsan afrika isticmaalkii reer galbeedka iska celi jirtay tiraba laba jeer dagaal weyn iska hor yimaadeen talyaaniga oo ku jeebisay waa dawladda afrika ama dadyowga afrika ee isticmaarka reer yurub uu gumaysanayay waa meel ay u arkaan inay tahay uga dhigan tahay sidii maxaan ku lahadaa qibladii oo kale oo نيرسون مانديلا بوغي وخري وكان كوشيغي ايتوبيا ميشا اي كغا تالو ددكا يهونتا افريكا قلبيغا افريكا ميشا كغا تالو مركا ايتوبيا وات ايتوبيا اني بربورتو او مانتا دغالاداسي اي بربوريان وا ورور كوغو وينو هايستا افريكا خاصا اني جيسكا افريكا سي وي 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 اي ورور نو هايسا هدابا xogaga ishaaya maanta siday kale yihiin watan hore u sheego waxa weeye dhinacna wax ka dagaalamaya horta waxa lagu dagaalamaya waxa weeye qadiyada lagu dagaalamayo waxa federal iyo unitedisay in federal noqdo in dawlad sidii boqoradii hore meel kaliya looga talinayo inay noqoto dadka itoobiyaanka xagee la jiraan weeye dawladdu sax xagee la jirtaa weeye eeg قضية صحة ثم قال حاجة جرتاوي تدوينه صوماليدو صوماليدو إنه نحكت إيري توي محي ربا فيدرال بين ربا أرمضو محي ربطا فيدرال بين ربطا شعوب تأيتو بيه فراح بدل سديتن كا ما أمحاردا وقوميات بلادون ووينة وكالتشر إيو البحر ما بالي مس أنت كله أم حاردو وحي ربطها دولة لغتها لي ملكة لي وكل سن نقن كي هوري بغرار إيتوبي وحاجة ويتا داد يوغا كالي أورد منا وحي ربان فيدرال كي أبي دوني إنو أي دوني مركا إيشوغو ما هاو كالي حبادة لكي وفكرك يهونتا يددكو وحي دوني أنيغا وحي إلتها دتك واح تحليلي أرض معيشة جيّاً، دتك إنه ولا شيء له نعرف هذا لك. مركا حديد نعرف هذا لك قول يستو، وحلاه أركا. إني توي قول يست. حديد نع يونيتري سيد كيو وح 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 رجع واح تحليلي أرض محيلي تاس وديكتاتورية صار نقطي وآن راجي كري. سداسا لكريا جبهدو و ما جبهد كريا و هو حوي ددك مخو دونيا تي بي اف كون كيلومتر باي سو سوت تيغلاباي كاتيمي ايمكا ادي سبا 100 كيلومتر باي شتابا شالاي تو قلو نين خوغانو مريكان فايسر روبل و شيغي انتا سو دم حي كو سو سوت فورس اسكا اي قوه دو دوام حي سمبلي حوي ددكان دونين ددكا دونيا فيدرا أنا مساس أوقات. وي أذن هدي أن الدول يستغنوا قومية كل دون أي ذلك يتوبي يكونون قومية ده هذا سدا درن لا أقارن سنة يوحى كم إذا قومية ده أم حاردة. بس يدبو حال كيد نقول دون هدي ده قال كانوا سيس عضا. هرت قومية ده أم حاردة وقومية آدي آدي آد ووين والحاد له وقلش له والبحر ما له. وحضارة له
أمد لدي سنكر ماها وأمد عدوة لبت آيتها إنه يسوله وحي دوريانا التي حقلي لكن إكوال إياقوا رأيين واحد دادوينها إتوبية دوري إنه يتحقليان أيا اللوبة هيا تنادي ويدي سيو حوية لا أغارسان ما يهلت عم حارو عد أغارسان إسا ما تشيرتو بالعكس وحلا إياقوا أغارسان إياه عدة أيضا لو تشيه ده إياه فكر كوح أغارسان إياه آمن ساني وإياقا تقريقو إياقا هادا أغو توين وحتى غالما إياه إياقو وإن نصع عنا حكو كان أوي هايين سيدا لشيقي خلادات بضانا وإياقا لين أمحارا دا وحا إمنكا أفريكا يونيان يعيدو لبا أي سوقا دي وحاوية إن حشين دبو حشيسين عدالة كبسان إتوبيا لغو سوطة بارا أمباسادور دقال كامركي هوريا لغو قادي غوبال كتكريغا وحا قيبكا أها ذلك يريتريا أو دولا يسكو هايستين تاس أول أوران كارو ووحي أغو هوريا أمبو حرقفتي أغو هوريا دقال كوبا كبلامي هاتان سددك وح تحليليا وحي شاقان إن مدحويني يريتريا iyo dawladdiisu ba ay faraha kala baxeen oo arintii abi ku daayeen taasina ay u muuqato in abi laftiisu uu ku fashilmay inuu go'aankaasi uu ku degdego maadaama oo aad in badan aad u dhulun daloosho arimaha geeska sidee ayay kula muuqataa arintaas waxa weeye dagaalka la wax galiyay ilaa la aaminsan yahay abi wax galiyay waa diktatoorka asmara jooga oo isay saf ku galiyay diktatoorkaasi wuxuu doonayay inuu geeska Afrika oo dhan dab galiyo maxay yeelay isaga ayaa wuxuu ku jiraa xaalad aad iyo aad u xun dalku tisoor male Eritrea oo jaraaid kama soo baxo oo dad wax laba weydiiyo kaliyi iyo mid uu dhalay inankiisa oo doonayo kaga tago ayaa ku batariya mushkilada uu ku jir darteed uu doonayo inuu Ethiopia mushkilad galiyo farmaajo soo jiido oo yiraahdo geeska Afrika oo dhan midaynayna fikrado dushana ka dhalaalaya oo afka oo dhan isu keenina geeska oo dhan laakiin aan suura gelin ayuu horta geeska soo gelin ilaa iyo farmaajaysa saameyntiisu mar walba inaga khatar weyn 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 bay inagu ahayd laba jeer waa mid horta wuxuu doonayaa inuu military ku ekaysiyo regionkeena oo dhan wuxuu doonayay in wax Soomaaliland la yaaray jirin wuxuu doonayay in waxa soo baxa ay noqdaan diktator sidii siyaabare dadka madax ka garaa dabeed waa lagu kacay Mareykan baa ku kacay madaxbatayn baa la saaray oo loola soo socdaa isagana meesha uu joogaa meel ololeysa oo dadkii baa ku kacay dadkii Eritrea baa ku kacay ilaa koob iyo labaatan jabhadood baa ku kacay isaga ciidankiisii baa kala jabay shananaa ka goostay sama garad dagaalka kama bixina waa lagu khasbay inuu ka baxo taa anigu intaasaan ku soo koobi lahaa abii ka waran isaga xaaladiisa abii xaaladiisu waxa weeye sida wararku sheegayaan daraad iyo shalay muhiimad ah ayay keenay kiinii tagay kiiniya iminka waxa socday ayaan markaa ku soo gabagabeynay waxa weey iminka calaamad baa soo baxaya inay suuragal tahay in Ethiopia lagu soo dabaalo wada hadal wuxuu ku adkaystay abi waxa kaliya oo aan is soo taagay waxa weey African solutions to African problems dabeed African Union ki waxay Mareykanka iyo Afrika Yuniyanka iyo European Yuniyanka iyo Guterres Secretary General-ka UN-ka kullu waxa la isku raacay dagaalkan inuu yahay khatar ku yahay Ethiopia geeska Afrika iyo dunida oo dhan in la joojiyo wada hadalladii la waday Mareykanka way ku fashileen African Union markaa wuxuu goostay in Obasanjo odaygii Obasanjo in loo diro leeyahay dagaalka adigu hawsha adigu wada
شالي تو تجي تجري ما قال لي تجي دبرسيون أي سركين هو جميع تجري هو جميع تجري تي بي إف إلى هذا وحصاب حي تي بي إف تونا إلى هذين وحنو شكونا أحسن بنا ده مرتين تاو حلقة تينا يجوا أقبلين وحولتين أبي وحلالي كيني الله جاي علي دور هذا يشري نوعي من التحي قرصودن كتجي قرصودن وقصان مقدار إيمين كا وحلالي وحم مقدا وحوا إفتينا الله ملاينا يوينا إثيوبيا أقبلك دونته هل كلا سوي شيء دي إنا يدونا كشوا بدونته سباستي تاسي مسوينا Soomaalida xaalka Itoobiya hadaan ku soo gabagabeyno ugu dambeyntii sideebay ugu diyaarsan yihiin bal xaalka Itoobiya Soomaali wax la yiraahdo oo jira maanta oo anigu aan arko quwad oo meel istaagi karto wax oran karto ma jirto aan Soomaaliland ka ahay Soomaaliland ma qofkeed wacad yahay oo wax weeyd ee dagaalka ah ma rabno nabad badan farmaajo wakii soo dhiibay isay safaweeyo abii وأنا كان إساقا قدها هذا لغوك عدو وحمهي كل الكصوماليو دائيو إتوبيانا واكيه واكمدهين إلا هذا دورشادينا ويقالين سيدا أبيه يقوي يالا أمبي يقونا كحرين دائي تاسوبي الكشيكا محاين لغدوان دنكا نلوشا والله بدلو يسكو حدان بانو نهي عندما يسوكو بي تسالحانو كليا قدردا أي نقطة ما تدل كيتوبية. هدي دقال كاسوسي صعبة. سامين دقان دقالة أو سمالين كجتك كرام حية يا مصر. وامد علي أروحهم وامد الله كره شيء إن أنا إيمان وصابته إن نبض أقربنا. إيتوبي سمال ونسكو حرنا. شبه دي مكان تشوجني. شبه دي أسلم مكان تشوجني إيتوبيا. دتك كليه لسود ويجي هاي أسلم. qaxootigi wa taydu ogeyno isaga ay soo dhaweeyay maanta dawlad bayno wax kasta aan isku qabnay dawlad dhisbay ma hadlinuna ee u hayso maxaan ku raahdaa magac wanaagsan doorashooyin keen iyo waxaan Itoobiya sina uu kala maarno sida darteed anigu waxaan qabaa in talooyin badan is u baahanahay shirad badan gudaha inaynu galo inaynu sameyno oo dawladda Soomaaliland ay sameeyso xafiis dhan oo qoomiyahanka Soomaaliland oo dhan lagu casuumo oo joogta maalin walba waxa dhacaya Itoobiya in la socono oo aynu ku falanqeyno haday xaqa u gacdo nabadana maxaa markaa tala ah oo aynu qabanna xaqa dagaalka haday u gacdana maxaa tala ah aynu wax ka sii dhigano wax ka yeelano tala ka yeelano midaysan oo shacabka iyo xukuumaduba ay isla ogyihiin برنامج كديرة دو مرتي جواها آذن موسى جبريل أو سفير هروقة صنع ضيور جوجلات كإيجاد أم بس درون كاجم هاد علم رلبادي مرصد حد.